Cabdikariin Muuse Maal gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Hawdal oo maanta markii go'aansay warbaahinta ka soo muuqday tan iyo markii doorashada madaxtinimo ay ka qabsaday guud ahaan Soomaaliland ayaa waxa maanta markii go'aansay ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee ka jiray guud ahaan Soomaaliland isagoo si weyn uga muujiyay qaabka uu soo dhisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumadiisa waxaana uu sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Hawdal in qoyska Soomaaliland yaalo magaalooyinka Lascaanood iyo Buurama oo sheegay in magaalooyinkaas uu cadaalad hela ay fudayn karto in Soomaaliland qoys yeesho gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Hawdal ayaa sidoo kale waxa uu baaq u dheer u diray madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu cadaalad u sameeyo guud ahaan bulshada Soomaaliland isla markaana dib ugu noqdo xukuumadda uu soo dhisay ugu horeyn soo arimaasi ka hadlaya waxa hadalada kamid ahaa ifafalaha muuqda iyo saasanta maanta baxaysa waxay tusaysaa cadaalad in looga baahan yahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo cadaaladii runtii ay aad iyo aad u dhimatay ayna ku saqiirtay dhabta madaxweynaha ee lagu dooranay ee Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha waxa la yiraahdaa cadaaladu waa sida uu shaqeeyo waxaan u baahanahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland cadaalad baa deeqda cadaalad in la isku wado qurux yeelan maayo qaran qoys qurahaati aw moogtahay horboodayo qurxi qaranka oo qabyada ka biimay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliland ha ka wada dhaxmuqato magacaabisahaaga doocda ka raran madaxweyne qurxi Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha muddadii la doortay la maanta qaranka Soomaaliland waxay geliyeen heegan korneeladu runtii waa la filayay dulka u talinayaan inuu moogtahay in gali doono sasaan colaadeed habeen walba madaxweynuhu cunfi iyo colaad ayuu moogtahay miidiyaha maraya waxa leena madaxweyne cadaalad baanu rabnaa ee looma baahna colaad iyo cunfi iyo cadaawad aad u sameysay Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne traffic Soomaaliland ma yaalo DB Well mana yaalo London ee wuxuu yaalaa Buurama iyo Lascaanood Soomaaliland oo aynagu si xor ah u qaybsano oo si cadaalad iyo sinaan u qaybsano ayaa leena ictiraaf iyo diin inuu dhageysani mudane madaxweyne qurux yaalan maayo qaran qoys qiraha tu talinayo habeen walba qoys baad la shirtaa madaxweyne madaxweyne qarankiina waa maqan yahay marka qaranka baadi goob waqti baad haysataa bariga galbeed isku keen Soomaaliland si cadaaladana u qaybi xukuumadda aad garowday ka tahay ilaa imikay wax magacaabisahaaga soo baxayay habad habad milix mooyaane waa qoyskii madaxweyne madaxweyne fariinta shacabigu ay maranayaan waxa weeye ka daa xukuumadda abaal celiska oo u door qof hanan kara xilkaad magacaabiso xukuumadda billaah aleek madaxweyne ka daa abaal celinta aad ku abaal celin la soo beelahay ama aad u abaal guday sadexii kula shaqeeyay ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland qurxi oo qabyada ka tirsan madaxweyne Soomaaliland maanta wadiga ugu adiga hadii ay maanta Soomaaliland guul gaadhan adiga magaceyga yeelanaya hadii ay nusqaan gaadhana adiga magaceyga yeelanaya laakiin ifafalaha muuqday maanta wuxuu yahay in laga deerinayo qaranka halka ku socdo iyo halista gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan iyo gobolka Hawdal oo hadalka si wata ayaa sidoo kale wax weyn ugu soo jeediyay barasaabka gobolka Hawdal oo ku yeediyay inuu ka gaabiyay hawlaha shaqo ee loo eegmaday isagoo sheegay in barasaabku ka gaabiyay kaalintu ka qayb qaadan lahaa xaaladaha baareed ka jira gobolka Hawdal waxaana sidaas la mid ah eedeymo soo jeediyay maayka magaalada Buurama Maxamed Xuseen Meelane oo isagoo dhinkiisa ku yeediyay inuu gabi ahaanba majarabaabiyay iyo shaqo qaban lahaa barasaanka gobolka Hawdal waa kan isagu arimahaasi ka hadlaya xaaladda gobolka maanta ku sugan yahay runtii abaar badan baa runtii laga soo sheegaya xeebaha oo muddooyinkii ugu dambeeyay raxmaadkii Ilaahay roobka ay noo shabe oo ku yaryahay gurmad badan oo walimaa helin barasaanka gobolka Hawdal ee muddada la soo magacaabay xukuumadda jirto runtii ma muuqdo in shaqada barasaanka qabanayaan barasaanka gobolka Hawdal wuxuu noqday boorso jeebada ugu jirta Maayar Maxamed Xuseen Meelane oo u diniis ku fushato kursigana ku ilaashado wali lama arag barasaab Soomaar gobolka Hawdal oo xafiiska maayarka isagoo hor jooga maayarka mana soo baxayna barasaabadu awood bilaha jireen ay maayarada ay wax uga baahayeen ugu yaraan wada shaqeyn way lahayeen barasaab maayar raadinaya kan horti lama arag maayarkana wuxuu baday runtii wixii dadka ugu qaban lahaa ku naasinujiya barasaabka sidoo mashiinada uga weeciyo Mustafa Arale Saab TV Buurama.